بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم وعند وضيال ملك سوى جوكتان كسو دوالا مقباهيها دلجر ميديا فيسبوك ايو يوتيوب كبا وحانا ديكا عصرنا انا يوتيوب كان سبكراب سارتان فيسبوك انا لايك ايو فلو اسو كترتان موغال كان وحانا ديكا دلبان انا ما ديكا عصرنا انا تيشا كرسان ان ادادو ما شانتين مقعيقوا محمد حسن محمود وتديري وحانا هاي ورية سوماليات waxaan hadii allah awood leh kala idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya guud ahaan caalamka gaar ahaan Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo guud ahaan dalka Kenya maadaama ay Soomaali fara badan jeegan tahay oo ganacsiga ku haystaan deegaanka ku leeyihiin ee wararka ugu muhiimsan aan idinka soo gudbin doonaa hadii allah awood leh kala doon warka maanta oo isniina taariikhdu ku beegan tahay 15 bisha 3aad sanad 2022 ka qodobada ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn warka maanta Soomaalida ayaa waxa uu yahay dacwadii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhixisay oo dabcan furmatay dhigaysigeedii kana furmatay magaalada The Hague ee dalka Netherlands ama Holland hadba qofka sida uu yaqaano dacwadu waxay ku furmatay Kenya oo ka baaqsatay oo dabcan booskii Kenya lagu talagalay uu banana ama haawanayay in Soomaalida waxa in wafdigaasi ama dadka uu qayb galay horkacay ra'iisul ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.